بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او ونكسن داوديال واجمعا اي تاريخ دو كوبيغان تهي كوي لباتن كبش سيداداد اغوستو سند كالابوكون يلباتن قضبادا وراركا ماانتو اجمعا ندين هينان وحاكامي دا وراركي اوغودن بيه شركة دو سمن ريف سدح ايه مدحوين فرماجو او اساق او نيد جبسان ماانتو كسو لابن ايه مغالة دا مقدشو وكيلكا قرامدا مدوبي ايه سوماليا جيميس اسوان oo si cad u sheegay in madaxweynayaasha Saciidani iyo Axmed Madobe ay diideen ka qaybgalka shirka dhawsama reeb saddex odayaasha beesha hawiye oo digniin adag u diray madaxweyne Farmaajo oo dhawaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka xog cusub oo laga helay saraakiil u xiran wali qaraxii lagu dilay duqii Muqdisho ee engineer Yariiso iyo ehelada Yariiso oo dalbaday in wiilkoodii uu cadaalad helo laba kamid ah wasiiradii ugu dhawaa ra'iisul wasaaraha qeyre oo dhamaan laga baabiyay awoodahoodii xilli labadaas wasiir ay qarka u saaran yihiin inay shaqada isaga tagaan iyo wararkii ugu dambeeyay markab la sheegay in lagu afduubtay qayb ka mid ah xeebaha maamulka Puntland waa hagaag daawadayaal intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka ee maanta kuwood ugu waaweyn imikan ku soo dhawaada saaxiibayaal iyagii oo intaas ka faahfaahsan hadii ay tahay markaagii kuugu horeysay aad soo booqato YouTube-kana inagu soo biir oo channel-ka subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo wararka ee joogtada ah ee aan laba halkaan soo gelino idinkuna waxaad ku maadsantiin daawashada ee wararkeena marka la soo dhawaada saaxiibayaal jimca wanaagsan muuqaalkan aad daawanaysana like ino saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwa kale ahba ay u daawadaan waxaan ku bilaabayaa maanta ee wararkii ugu dambeeyay shirka dhawsama reeb saddex madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada dhawsama reeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug 15-kii bishan aynu ku jirno halkan oo uu ka furmay shirkii wada tashiga dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir madaxweynaha ayaa toddobadii casho ee la soo dhaafay ee uu ku sugnaa magaalada dhawsama reeb waxa uu shir gudoominayay shirkan ballaaran ee uga furmay madaxda magaalada dhawsama reeb waxaa sidoo kale madaxdu ay wada jir ula kulmeen guddiga ka baaraandega doorashooyinka oo soo gudbiyay warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa madaxweynaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hannaanka doorashooyinka dalka iyadoo ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman heshiiska shirka wada tashiga dhawsama reeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hannaanka ergodeegan doorasho iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta iyadoo ay arintaas fududeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku tani waxay ka dhigan tahay in la sii ambaqaaday geeddi-socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in waji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas'uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka waad mahadsan warar lagu kalsoonaan karo oo uu ka helay magaalada dhawsama reeb ee caasimadda galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis fara badan soo fuulay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhamaaday waqtigii uu haystay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa maadaama kaliya ay ka harsan yihiin wax ka yar 4 bari amaba 3 bareeb madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga filayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub waxaana weli uu ku sugan yahay magaalada dhawsama reeb halkaas oo ay ka soconayaan kulamo goonigooni ah kuwaas oo gogol xaar u ah shirka dhawsama reeb saddex inkastoo shirkaas madaxweyne qoorqoor uu sheegay inuu furan yahay waxaana xusid mudan inay shirka ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gabi ahaanba ku wareeray shirka dhawsama reeb saddex kadib markii ay jah wareeriyeen madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo kan Jubaland ee Axmed Madobe oo iyagu qaadacay shirkaasi
wararka aan ka helayna sidoo kale dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in shirkaasi uu soo gabagabeeyo isla markaana uu guddi u xil saaro shirka dhuusamareeb 3 si uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda Muqdisho maadaama laga sugayo madaxweyne Farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa oo 25kii bishii hore xilka laga tuuray iyadoo waqtigu uu haysto madaxweyne Farmaajo ahayd 30 cusho waxana haatan ka tagtay ilaa 22 cusho kaliya waxa uu harsan muddo ku siman 4 ilaa 3 cusho madaxweynaha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee markaasii xafiiskiisa laga helay waxay sheegayaan inuu haatan markaasii dadaal dheer ugu jiro si uu magacaabi lahaa ra'iisul wasaarihiisa iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Farmaajo uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka uu ku codsado in loo kordhiyo waqtiga uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa cusub mucaaradka Soomaaliya iyo waliba sidoo kale saamilayda ugu waaweyn ee siyaasada dalka sida Jubaland iyo Puntland ayaa iyagu ka biyadiidsan in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu xilka ra'iisul wasaarnimada iska sii haysto isaga oo aan wax sharciyada u haysan maadaama kaliya haatan uu yahay kusimaa ra'iisul wasaare wax ka badan 22 cusho madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa ay wararku ugu dambeeyay ee laga helay dhuusamareeb sheegayaan in maanta uu Jimcaha galinka dambe uu soo gaari doono magaalada Muqdisho isaga oo si aad ah ugu soo wareeray shirkii la sheegay inuu ka furmay magaalada dhuusamareeb ee dhuusamareeb 3 iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Hirshabeelle Galmudug iyo Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana halkaas ka maqan maamulada ugu tunka weyn ee ka jira maamul goboleedyada dalka ee Jubaland iyo Puntland oo iyagu markaan ku ciyaaraya siyaasada Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ku furan siyaasada aad u fara badan oo ugu weyn tahay muddo kororsiga uu doonayo wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliyana waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Dani iyo sidoo kale madoobe ay si cad u diideen inay ka qayb galaan shirka dhuusamareeb 3 wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya Danjir James Iswaan oo qodobad ka jeediyay kulan ay xaaladda Soomaaliya ay ka yeelanayeen golaha amaanka ee qaramada midoobe ayaa waxa uu sheegay in markaas shirka dhuusamareeb 3 ay iska diideen Jubaland iyo Puntland James Iswaan ayaa warbixinta uu siiyay golaha amaanka ku soo qaaday wada hadalada dhuusamareeb doorashooyinka qaranka guulaha amaanka laga gaaray iyo caqabadaha taagan xaaladaha bani aadanimo iyo saameynta COVID-19 uu ku yeeshay Soomaaliya waxaan ka xunnahay inay shirka muhiimka ah ee dhuusamareeb ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxay ahayd niyad jab inay diideen ka qaybgalka shirka inkastoo codsiyo badan ay u direen hoggaamiyaasha ee Soomaalida iyo beesha caalamka ayuu yiri Danjir James Iswaan waxa uu sheegay inay fahamsan yihiin jiritaanka aragtiyo aad u kala duwan oo u dhexeeya hoggaamiyaasha Soomaalida xiisadda siyaasadana ay kacsan tahay xilligan kala guurka ah balse ay muhiim tahay in hoggaamiyaasha Soomaalida ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee xal loogu heli karo arrimaha taagan Dinjirahan ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyay inaysan shirkaasi ka soo qayb gali doonin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo hadda si aad ah loogu xaglinayo inaysan doonin in shirkaas ka qayb galaan odayaasha beesha weyna waxa ay digniin adag u direen madaxweyne Farmaajo oo dhawaan soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha beesha weyna ayaa lagu soo saaray talooyin baaq ah oo ku socda madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka iyadoo looga digay waqti kororsi iyo doorasho aan loo dhameyn in dalka uu u horseedo madaxweyne Farmaajo odayaashan oo uu horkacayo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa qoraal ay soo saareen ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan laga aqbali karin inuu dalka geliyo hubanti la'aan doorasho iyo khalqal siyaasadeed madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuusan dalka u horseedin fawdo in 4 sanaba mar doorasho dhacdo baa heshiis lagu yahay waa in shirka dhuusamareeb 3 ay ka soo baxdaa doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay odayaasha beesha hawiye odayaasha hawiye ee uu hoggaamiyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa dib u soo noolaaday xilligan ee xaaladu ay marayso kala guur iyadoo uu cakiran yahay shirka dhuusamareeb 3 ee lagu waday in lagu gaaro heshiis siyaasadeed xilli aan la magacaabin ra'iisul wasaare oo ay iyagu markaasi xaq u leeyihiin beesha hawiye xog cusub ayaa laga helay saraakiil weli u xiran qaraxii lagu dilay Allaah uu naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariiso halka ehelada duqii Muqdisho ay dalbadeen in cadaalad uu helo wiilkoodii ehelada dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee lagu dilay qaraxii sanad ka hor ka dhacay gobolka Banaadir
ayaa waxay dalbanayaan cadaalad in loo helo kuwii sahlay in dhiigdaadintaasi ay fududeeyaan. Weerarkaas oo ay Al-Shabaab sheegteen mas-uuliyaddiisa, haddana weli waxaa dadka aysan ku qancin sida loo fududeeyey ismiidaamiyaha. Baaritaan la sameeyey oo dhammaadkiisa halkii uu ku dambeeyey aan la ogeyn, ayaa waxaa lagu sheegay in gabar araga naafa ka ahayd ay fulisay weerarkaas laguna magacaabi jiray Basiire Cabdi Maxamed. Liiska mas-uuliyiinta la tuhmay ee ka sokow waxaa jira saraakiil loo xiray qaraxaas inay xakameyn waayeen oo weli maxkamad la soo taageen xabsina lagu hayo. Sarkaalkii ka hortaga ee qaraxyada u qaabilsanaa Duqii Muqdisho Allah u naxariiste Injineer Riiso ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ka xiran ilaa iyo hadda. Dhega weyne oo ahaa taliye ka tirsanaa ciidanka gaarka waran ayaa weli ku xiran xabsi ay nabad sugiddu maamusho. Sidoo kale saraakiisha xiran waxaa ka mid ah Maxamed Jimcaale, Cabdirashiid Dufle iyo Axmed Geney oo qaybta X ee Paraman ee ka tirsanaa. Hadalkii uu dhawaan jeediyey gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shoote ee ahayd in cadaaladu shaqayn doonto ayaan wax badan aysan ka soo bixin. Waxaa laga yaabaa in dib loo furo gal dacwadeedka shakhsiyaadka loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab ay fududeeyeen, kaas oo dhacay bishii Julaay 24-keedii sanadkii hore ee 2019. Dhinaca kalena, laba ka mid ah wasiiradii ugu dhowaa ra'iisul wasaare Qeere ayaa dhammaan la baabi'iyey awoodihii ay lahaayeen. Tan iyo markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere, waxaa hoos loo dhigay awoodda laba ka mid ah wasiiradiisi aadka ugu dhowaa, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa awooddooda hoos loo dhigay, waxaana sababta lagu sheegay in labadooduba ay saaxiib dhow la ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee la ceyriyey ee Xasan Cali Khayre. Mr. Ducaale iyo Sabriya ayaa ka dhiidhiyey xilka qaadistay Khayre, waxaana la sheegay inaysan tegin kulamada golaha wasiirada wixii markaas ka dambeeyey. Arrintan ayaa ka dhigan in meesha laga saaray Xasan Cali Khayre, Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaantood beesha hawiye ku matala xukuumadda iyo awoodaha kale ee ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in sii hayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed uu awoodda shaqada ku wareejiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha wasaaradahaasi iyo kuwa kaleba, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in dadka culayska la saaray ay ahaayeen shakhsiyaad aad ugu dhowdhow ra'iisul wasaare Qeere. Labadan wasiir ayaa xilka laga qaadi lahaa, balse maadaama uusan weli jirin ra'iisul wasaare, Mahdi Guuleedna uusan lahayn awood uu ku magacaabo wasiir, waxaa qasab noqotay inay xilka ee magac ahaan u sii hayaan balse shaqadooda loo wareejiyo dad kale. Saacadihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho aad looga hadlayaa arrintan, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha ay beegsanayaan saaxiibadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay markab la sheegay in lagu afduubtay xeebaha Puntland. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan markab la sheegay in lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Markabka ayaa la sheegay inuu ka yimid dalka Carabta ee kuna jeeday dekedda Muqdisho. Koox burcad badeed ah oo ilaa iyo 6 gaaraya ayaa markabkaasi qafaashay habeenkii ee Arbacada, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah gudoomiyaha Gardafu ee maamulka Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabkan oo shidaal u waday Muqdisho uu ku xumaaday badweynta Bareeda. Markii la ogaaday ayaa maamulka gobolka Gardafu waxa uu diray ciidan booliis ah. Ciidankii markabka loo diray ayaa la sheegay inay qaateen hub uu siday markabkaasi. Markabka ayaa hadda la sheegay inuu ku sugan yahay Bareedo, isla markaana uu socdo dadaallo la doonayo in hubkii ciidanka kala degay dib loogu soo celiyo markabka si markabka uu safarkiisa u sii wato.